and what the kwa about all bats and Madam Chini what the can I matter to the half and we are by a kitchito and shall I bring to the second balloona to the actually I from the seven or half of the Tinku Chile. Xiliban Koodbuur iyo sidoo kale xiliban Jamal Cali Aadan oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo ka qayb qaadanayay fadhigii saake mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa ay soo jeediyeen oo mudanayaasha golaha wakiilada ay ugu baaqeen in ay ka hadlaan isla markaana ay si qoto dheer u eegaan xaaladda abaareed ee ka jaagan dalka Soomaaliland. Een wada kubad taabaar fulan oo baahsan in aan wax ka weydiino sidee xukuumadda maanta joogta ugu abaareed. Barasho saar lahayn dadka dhibaataysan ee bari iyo meel kasta jooga inaynu ka faa'iidaysan waqtiga si barashada hawsha wax ugu qaban lahayn ugu qurmi lahayn. Qodobka dooniya waxa weeyaan mudanka dooniya uu dhalay inaan ka hadlo waa qodobkaa uu xildhibaan Koodbuur uu ka hadlayay waxaanu jeedin wadda keena ay maanta ka jirta xaaladba weyn oo abaareed ka jirto gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aad u daran jirto. waxaan mudane guddoomiye mudaneyaan ogtihiin inay wararka ina soo gaaray ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday oo dad maanta reer Soomaaliland yimid ay ugu geeriyoodeen biyola-aan deegaanada qaar n golaha ina mudane guddoomiye mudaneyaan waxaad ogtihiin inuu yahay golee shacabku soo doortay maaha oo qole shaqadeenu inay tahay inaynu xeerarsixino laakiin waa inay ummaddeenu matullo oo aynu waaqacay ku nool yihiin iyo nolosha badda la soo darista aynu ka warhayno isla markaana aynu baaqiyo ka soo saarno iyo isolation aynu ka soo saarno oo hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay xukuumadda Soomaalilandba aynu arrintaa ku hagaajino. sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahan oo aada iyo aada intaa uu la fugura abaarta isla markaana qaraaro iyo soo jeedimo waaweyn uu ka qaato golaha. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. baaqa ka soo yeedhay labada xildhibaan waxaa si weyn u taageeray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed kaasi oo sheegay in maalinta berriya golaha uu ku doodi doono xaaladda abaareed ee dalka ka taagan. waxaynuna aan jecel lahayn inuu aastayno berrito haddii ilaahay idimo aynu go-aanka odayaasha kale soo jeediyeen xaaladda guud ee dalka iyo sidaynu uga tashanayno doonteena berrito aynu u khaas yeelno. inshaallah berrito waxaan seegoon balowayna yani qofku dheeraada imika waxa laga yaabaa dee dad baan dhintay in la yidhaahdo inaan dad ku lahaynin degega noocaas oo kale in hadaan ama dhibaatadaas dhacday gobollada qaarkood haraa kuleel ku gaarsiiyay naftadeeda danahay u lahaynin marka inka markaan u jeedana hadday waa go-baaqa ka soo baxa golahani waa ba metelaad shacab oo nab ah ama aynu hay-ada u gudbino ama aynu xukuumadda u gudbino ama aynu naga hortageyna diilo wajaba mayna saaran aynu nagu tala ka soo saarnay. Ibrahim Chokar, CBI TV, Hargeysa.